Quraxdu waa shayga ugu muhiimsan ee suurtagelinaya nolosha inay noqoto mid jirta oo socota. Waa xidig aad u weyn weynankeedu markay saynisyahanadu suureynayaan, waxay ku tilmaamaan inay ka ballaaran tahay 109 dhul oo la isbarbar dhigay. Meerahan dhulka oo aynu ku noolnahay, asigoo 109 xabba ah oo la isfeer dhigay, ayay ka ballac weyn tahay. Sidoo kale culayskeeda, markii la suureynayay waxay saynisyahanadu ku tilmaameen inay ka culus tahay 130,000 oo dhul. Culayskood waa inay ka culus tahay 130,000 oo jeer culayska dhulkeena. Gaasas isu tegay bay ka samaysan tahay isjiidanaya, kuwaasu awooddooda iyo shaqada ay hayaan aan maskaxdu suureyn karin. Laba gaas baa u badan gaasta hydrogenta ayaa 73% ka ah quraxda, halka heliumtu ay tahay 25%. Tamarta ku jirta buudeeda ama xudunteeda gudaha ah si ay ugu soo baxsato meeshaas oo eegada sare u soo gaarto waxay ku qaadan 10,000 ilaa 170,000 sano, taasoo ka dhigan tamarta oogada quraxda ka jirta ay samaysantay 10,000 ilaa 170,000 sano ka hor. Sidoo kale, markii weynankeeda la suureynayo waxaa la tilmaamaa in fotoniska ama curiyaasha ilayska sida ay ku soo qaadato inay xudunta quraxda ka soo tilaabaan oo imaadaan oogada sare muddo 40,000 sano ah. Ilayskaas markii oogada sare soo gaaro waxay ku qaadan muddo 8 daqiiqo ah inuu dhulka ku soo gaaro, taasoo ka dhigan ilayska kuu muuqda ee quraxda ah ama falaaraha kuugu dhacayo ee 8 daqiiqo ka hor ka soo baxeen quraxda. Hadda ogow, 8 daqiiqadood ayuu ilayskaasi ku soo jiray masaafo 150 milyan oo kilomitir ah inta u dhexeysa quraxda iyo dhulka. Marka fahanka guud ee muuqaalku waa in ilayska aad arkaysaa ee ku qaadatay inuu xudunta quraxda kaga soo baxo oo ku soo gaaro oogada sare muddo 40,000 sano ah, haddana ay ku qaadatay muddo 8 daqiiqadood ah inuu dhulka ku soo gaaro oo uu nolol suurageliyo. Xidigteenu aad bay u weyn tahay oo mar walba way fidaysay oo koraysay tan iyo bilowgeedii oo awoodaysanaysay. Saynisyahanadu waxay qabaan in xilligan ay tahay xilligii ugu awoodda badneed uguna dhalinyaraysneed, waxayna sidaas u leeyihiin. Halbeegeeda xisaabeed ee ay kula socdaan ayaa muujinaya in 4.5 bilyan oo sano ay jirto da' ahaan ayna u harsan tahay sida ay qiyaaseen ilaa inta ay jirto cimri ah, taasoo ka dhigan inay dhalinyaro tahay maanta. Xidigtiinu waxay ka mid tahay tirilyaano xidig ah oo koonkan ka jira, waana mid ka mid ah kuwa dhexdhexaadka ah xajmi ahaan, ahna xidiga keliya ee leh meerayaal oo ka mid yahay meere ay nolol ka jirto.